kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda lixdanaada safiirka soomaaliya dalkaasi turkiga oo fariin u diray shacabka ku dhaqan dalkaasi turkiga guddiga soo xulista baarlamaanka maamulka koonfur galbeed oo sheegay in saacadaha soo aadan ee soo saari doonaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi koonfur galbeed dowladda soomaaliya oo $5 milyan ugu deeqday in wax laga qabto cudurka coronaviruska ee dhibaatada badan ku haya dunida balse hadda kiis ka mid ah laga helay muqdisho guddoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadirna waxa uu fariin u diray shacabka soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada gobolka dhallinyarada bajaajka ah oo hadda la yimid fikir ka duwan kii hore dhinaca kalena waxaan eegi doonaa arday danyar ah oo wax ka baratay iskuullada ku yaala muqdisho gaar ahaan iskuulka macmuur oo dalbaday in uniform iyo agab kale wax ku bartaan in lasoo gaarsiiyo qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waa hagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle safiirka soomaaliya ee dalkaasi turkiga danjire jaamac cabdulaahi aydiid ayaa bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi turkiga u diray fariin ku saabsan cudurka coronaviruska ama covid-19 iyo isbedelada ku yimid shaqada safaaradda haddaba kan safiirka oo fariintan la wadaagay bulshada ku dhaqan dalkaasi turkiga iyo weliba isagoo si gaara uga hadlay isbedelo dhanka shaqada ah oo ku yimid safaaradda soomaaliya ku leh dalkaasi turkiga waxaan ku qabanaynaa safaaradda dalka soomaaliya ee ku taala magaalada ankara dalka turkiga shir jaraa'id oo ka kooban laba qaybood qaybta koowaad wuxuu ku saabsan yahay howlihii safaaradda ka socday isbedel ku yimi sababo la xidhiidha khatarta caafimaad ee uu keenay cudurkan coronavirus qaybta labaadna waa talooyin guud oo aan siinano ama aan siinayo dadweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka turkiga si ay isaga ilaaliyaan ama uga taxadaraan xanuunkaas inuu soo gaadho aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay caabuqa coronavirus oo si xawl ah ugu faafaya dunida waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada soomaaliyeed ee degan dalka turki fariimo la xidhiidha ka hortagga iyo yareynta faafista cudurkan qodobka koowaad qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso annagoo ka qayb qaadanayna xakamaynta isu gudbinta caabuqa coronavirus waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda soomaaliya ee ankara in wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan lambar kow waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda lambar labo dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqadda ku taalla albaabka hore ee laga soo galo safaaradda qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo lambar saddex dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada lambar afar dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya
qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caailada ah qof kaliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahood. Lambar shan, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaarka iqaamada uu dalka ku joogo waa inuu soo qaataa kaarka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qaybta labaad ee fariinta maanta aan halka ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar kow, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turki waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar labo, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay ka warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar saddex, dadka dhowaan soo galay dalkan waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go'aanka xayiraadda 14 maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaada ajnabi ama Turki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xiriir toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar afar, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Turki waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibad u baxa aan muhiimka ahayn, gaar ahaan caruurta waa in lagu dadaalaa in guryaha lagu hayo oo aan loo ogolaan inay si nabad dibadda ugu baxaan. Lambar shan, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay joojiyaan isbooqashada, shirarka, booqashada goobaha caamka sida makhaayadaha iyo moolasha, iyo qabashada xafladaha jaad kastoo ay yihiin. Lambar lix, waxaa la joojiyey in salaadaha lagu tukado salaada jameecada iyo jimcaha masaajidada, taas oo ay faafisay hay-adda diyaanaad ee dalkan. Waana in loo hoggaansamaa lana ixtiraamaa go'aanka dowladda. Wabillaahi tawfiiq. waa xagaa keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Iminka haddii aan eegno koonfur galbeed, madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicaasi lafta gareen ayaa waxa uu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda lixdanaad, waxaana ku weheliyey tababarkaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odawa Yuusuf Raage. Waxaana labaduba ay halkaasi ay ka hadleen ay sheegeen in loo baahan yahay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed, iyagoona ka howlgeli doona qeybo badan ka mid ah Koonfurta Soomaaliya. Hadda waxaan la daawataan marka hore taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadaasi ka hadlay, iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicaasi lafta gareena. oo halkan aad soo gaarteen maantay maalintii gunaanadka ee si guulana kugu soo dhammaaday,
وواحد جود هانتين فرحت قلينا يا فرحت قلينا يا ثالث عيد كحول قدر الصومالية فرحت قلينا يا صاحب بدينا محو أي شيء جاي تو بركة نجع عونا يي ووقت جور غالي جا هلك أكو بحيي وواحد فرحت قلينا يا جود هان شعب الصومالية أدوتهين باهدة يا ظروفها أي ما أنتوا قبان إن إهلان عيدا تيدورا تو بركة هذا يغون تو هذا عيدا نمو أي أدو سرهيسو أرنتي ووح محو أي شيء غفل بو صومالي هو يكون تاميسو وناكسن هرمرنا وح غيبنا كقادنا يدي بودسكا يهجاجين تعيد كحوق ذلك الصومالية وحنوقنا هاي جت كان حمر يبي دبا إن مدوي حرة الله جب هاي عينك حرين لهاي إنه عينك هاي سجن عسجي سمركي الله جب أنا دور كفر قلبي موجود له فرحت وين هي نوت هاي وحنوقنا إن دور دا بقرطويد إنجليز كا أو قرش يو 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 يتوبر وكم بحسي إن هي صورة جلسو إن هي توبر تورين تان قيبت هذا عفرت نشرات هذا نسيت المانتن لو شيء وربحنتا إن غيبت هذه أفر لحنا أفراد إيه أفرت أنت دواد بأي بلامن دونتو مدد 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 لو سنتين حقيقة لي رامش كان وغيب كي هاي دبوريس كي إذن كحوق ذلك الصومالية مهم أي تحي إن إذا الله توبره الله طيئيه سي واجبات كو ديو قتان سالة سوطان إذن كحوق ذلك الصومالية ثلاث كيسا إيه وزارة كاشان ديكا إيدو كاشان إيسا مضحضة نجا سرسة مدحينا هاي جمهورية فدرال الصومالية محمد عبد الله فرماجو رئيس وزارة حسن على خير إن دالة بدن إجران ولو توبرا إذا مدى حوق ذلك الصومالية القيامية سكالة دول أمان صوماليا قيامة حكالة دول أمان إذن كحوق ذلك الصومالية دول إيه دالك إن توبر إيو طيب إيو كوس عطو سيد الله وجل الله شنات متي أورك أفرتني الشنات متي سديدات غيرت الحدمات أيضا توبر في عنقاتي أو كوس عطيري شرفي وناقي نوت هاي وحل السوق هاي هاي وحان روا أيضا كإنا إراها همبليو توبرك في عنا إيو وقتي اللي دنجليي إيو سرعة كل ما يستين إيو دلغات كأس ما يستين همبليو runtii walidiin sugayay shaqo adagna waa idin taala shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo la idin soo toobaray oo diin ku tihiin wax badan ba in ka sugayaan oo ugu horeeyo inaad cadawga ka difaacdaan waxaan idin rajaynayaa guul waxaan rabaa inaan kula tartarmo maadaama la idin toobaray sida loola dagaalamo cadawga sida loola dagaalamo argagixisada tababarkii naasina ka faa'iideysataan uga faa'iideysaan shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideysaan dawladda Soomaaliyeed uga faa'iideysaan dadka walaalihiina ah oo aad tustaan shabaab wixii la soo baray wiil yar oo 15 sano jiray oo wax la barayna aan jirin oo banaanka joogo oo qorigu si loo rido yaqaana basa adinkoo tababarkan qabtaan oo dadka qabtaan oo xaqiiqo socotaan inayna waajib kaasna gudutaan aad iyo aad u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad hambaryo waxaan rabaa intaan lagu mahadceliyo dawladda UK ee waqtiga iyo dhaqaalaha iyo tababarka iyo gelisay tababarkii waa idin xiran yahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa hagaa ka yandaa wadayaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Lafta Gareen oo ka hadlayay munaasabad tababar lagu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta lixdanaad ee fadhigeedu yahay gobolada Bay iyo Bakola wili arrimihii Koonfur Galbeed ayaan ku guday jirnaaye imika hadii aan eegno guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegay in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaankaasi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول المصطفى وبعد markaan ka horay tamay in mahadnagay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku baadana ma in mahadnagay guud ahaan meel raayisa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynahan ka horay may kale in mahadnagay bulshada reer Koonfur Galbeed meel ka sii roogda mayna fadahayna in fariin yar kooban lagu daagna warbaahinta taaso ujeedadeeda shuruudihii dadkii musharaxiinta hayeen oo ha gudbiyeen meel raay odayaasha dhaqanka in shuruudihii landiri oo tuman shar dahayeen
qaar ku mid ah shuruudahaas in qofka muslim ay sida uu tilmaamo qodobka 38-aad dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya shuruudaha una dirnimay haynaha ee qaar hadde waa isku edeynahay in qofka muslim ay koonfur galbeedan dhaladii isku caadi yahay tii laakiin shuruudaha lan baahanyay in qof kasta musharax ah oo oda dhaqameedkii ha gudbi si rasmi ah is diiwaan geli form shee buuxsadi lagu fadaay oo qaar kumid ah lahan dhameystirna iyo fariinta meel la raayo sanantoon ku diraana dadkii yahay si gaar ah dadka hoolaya ee meel la raayo dokumentiidi dhameystiri dokumentiidi qaar kumid ah kama qanyin meelana dadkii ee in shuruudahi wali ku dhimanay habuuyan shuruudaha si kooban madan in sheega meel la raayo oo khaaska hoon aan dirni may hay may kumid haytay ha warqada CV ga qofka inuu sheendada CV ha gudbi lama sawir inuu ha gudbi oo tester ah may kale kumid haytay lacag diiwaan gelin oo may la raay yalla ku fadaay sidaas oo kale may la ku fadaay ha in sheegada security clearance ga inuu ha mar naba sugida qaranka naba sugida koonfur galbeed inuu ha mar yalla ku fadaay shuruudahaas dhamaantii oo madon ee koobi passport inuu sheendada intaasay si kooban madana si guudan dulmara si gaar ah ma in sheega faday ilaa hadda hooli sifeylan ninka socoto wal dhibaato ah problem ma jiraan kali ah dadkina may la raayso aad dadkii in ka badanaay si guud is diiwaan geliyeen may markuu hoogaa problem ku jiraa in dad badan intii is diiwaan geliyeena foomamki buuyeen ku baadan xafado joon isku baheen dib haneen ka nagan taasa madon may lanaha maadaama saacadaha taa socod la ka dhawaaqo doona liiski si buut lan ka dhawaaqo doona saacadaha wajahan may ku codsadaan dadkii ee fursad may haysana ila may la raaysa maqrabki may la haysan fursad fursadaas ay haysan ku faa'iideysan meel kasta iyo roogan ku dadaal badan suubiyan shuruudihii kuma qonaay oo lahan dhameystirna anka muhiimsanta aad iyo aad anka muhiimsanta arintii haytay may la raaysa inis hal hamarna wasugid arintaas may ku fadaan dhamaan dadka is diiwaan geli magal ibilaan inuu hamaran meel raayisana basugida hamaran inuu wal alla wal shuruudo ee qof kasta oo nin kooy formka buuymeen dibne shuruudi shuruudahaas may fadaan markuu inuu lan ka si rasmi ah dhameystiran qof walba is ogi oo formka buuy shuruudahaas sabab lahan dhameystirna may sheena kortay oo sababo kortay ha in liiski la ka dhawaaqo qofkii la ku reebo maadaama shuruudo ay hanbooyna in liiski dib u ku dhiila qofka yasheena korta saadaraadi ama ilana shuruudi hal hadhamaystiray waqtiga isin haysatana may buu ilaa iriido ku dhiyaas tuma ilama sa ama lita mahramna antu ku horeeyay fursad haysatan dhamaan dadka is diiwaan geliyay mar lamaad iyo mar saddexaad in sheegane arintiyada ah in dadaal badan suubiyan habuuyan hoolihi oo yoolan admadi ma la arimay la raay hadhamaystir la arri iniyo sifay lahan dhamaystiran taasa madun ujeedada uu shirkan jiraa idan qobani ama kilibkan meel raay usan ka weerni warbaahintiyadu of customer dumay ku fadaanay oo is diiwaan gelin barnaamij ku sii hadhamaystira may aadi aadan ka faraxsana hoolun waqtiga gaabana uu ka jarni sida meel raay usay odayaasha dhaqanka ee bulshada reer koonfur galbeed sida sharafta leeyo in la shaqeeyaan oo gudiga aan caawiyan oo garab surumeen ya aadi aad meel raay usan ka mahadnagaana may kale aan mahadnagaane madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo dadaal dheer ka soo biimay la raay arintan in uu soo kaalin fayl ku qaadadi odayaashi dhaqanka oo yoona may la raay soo dadaal aad wanaagsan soo biyan iyo oo may la raay hal taladi beelojo may la raay dadka muhiimka hayay siyaasiyintii dhin walba hal taladi iya arinti si qurux badan yanin ku qayb galen aan mahadnagaan odayaasha dhaqanka meel kasta iyo roogan reer koonfur galbeed meelana may hawl socota isaan saanti aad iyo aad aan faylata dadka ilaa hata la diiwaan gelina dad may nagada doonana insha Allahu ta'ala reer koonfur galbeed madiha baahan liiskaas si rasmi ah lan ka dhawaa aad iyo aad aan ka farax doonan aqoon yahana ah dhalinyara aan badan aad iyo aadna meel raay qof walba mayla wali shuruudaha iyo wali dhidhimanaay dabcan wal ku sugahay wali ku dhimanaay laakiin badan shumay dareemaha in dadku sugee boqolkiiba 99 in dad aan qalam xildhibaannimada
odayaalkii arintaas ka dadaaliyay iyo siyaasiyiintii iyo guud ahaanba qof alla qofkiiba arintaas galan ku jeysidina maylenaha iyo beelaha reer koonfur galbeedba ADA-da ama hasantin dadaalkiisan soo bidanna kama hasantin go'aanka insha allahu tacaala liiska go'aankan ka dambooyey mayla ka dhawaaqo doonaha waqtiyada ha dareera insha allahu tacaala oon dheerayna may codsadaane marku inta ku horeyta oon kana nagaanaha ujeedada una mayla raay barnaamijkan hata warbaahinta ansiyaha inaana ataha inid shuruudihina nas dalil ha dhammaystira qof kasta oo shuruuda say wal ku dhimanta hal shayba alla ka dhigaa lan ku sugaa meel raay liiska rasmiga ah ma ka baha doona arintiis dib u dhac iyo ka kooy korta madun si ho dhowtina naska eedna may codsadaane in si rasmi ah liiska wali oo ka dhimanay qof walba meel isroogu ku kaha ha dhameystir qof walba wali ki dhiman ogda la socoy barnaamijku say ha dhameystir ujeedada madunku wiin intaasu ma in ma hadnagay ana oo ka hadalow magaaga gudiga magaaga gudoomiyaha gudiga iyo guud ahaan gudigaba xubankumada gudigana aha may in mahadnagay guud ahaan reer koonfur galbeed gaar ahaan may in mahadnagay qof kasta oo galagnaysay hoolun oo gabagabada marahayd galagnaysay inuu si sharaf leh oo dhiblaan ee barbaleem laan ee ka gabagabeyn waa hagaagay daawadayaal wili waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanaysan dowladda Soomaaliya ayaa $5 milyan waxay ugu deeqday in wax looga qabto halista iyo wili wax ka qabashada cudurka coronaviruska ama COVID-19 wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyro oo jira ay ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xayiraadda dhowaan dowladda Soomaaliya ku soo rogtay socdaalka iyo weliba qaybo ka mid ah bulshada inta ay saameyn ay ku yeelan karto ganacsada Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalaha balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda u taagan tahay inuu wax ka qabato arrintaasi dhinaca ka wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay in arrinta dhaqaalaha ay ka muhiimsan tahay nafta bini'aadamka oo la badbaadinayo sadarku dhigay dhinaca kale wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iskuulada iyo goobaha kale dadka isugu yimaadaan in la yareeyo islamarkaana la xiro goobaha waxbarashada muddo 15 maalmood gudahood ah waxa uuna dhanka kale wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dowlad Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ay hadda diyaar u garoobeen sidii wax looga qaban lahaa cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dunida iyadoona kiiskii ugu horreeyay Muqdisho laga helay sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya hadda waxaan la daawataan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo ka hadlay arrimahaas inta uusan ka bixin Muqdisho garoonka diyaaradaha adacadde oo maanta uu safar dalka Itoobiya ku aaday ayuu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho gaar ahaan xafiiska Prime Minister-ka Amir Wasaaraha waxa uuna ka warbixiyay xaaladaha ugu dambeeyay ee dowlad Soomaaliya uga aadan ka hortaga cudurka coronaviruska. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sida aad ka maqashay shalay tahayda caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in wadanka laga helay kiiskii ugu horeeyay ee cudurka loo yaqaan coronavirus waxaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan fujignaan dheeraad ah dawladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka ah sidii looga hortagi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta dawladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda ilaa hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan 2 ama 3 xarumood sidoo kale
waxaan rajaynaynaa in isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabeyn iyo maalgelin si uu ula tacaali karo isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba, si aan ula tacaalino xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee hawshan ku hawlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan fuujignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 million oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa xoogga qaban doonaa qof walba Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay ilaaliyo. Sidoo kale, waxaan wada hadalla kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadaxadsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaano, Ilaahay barano ayaan soo jeedinayaa. Waan idiin mahadcelinayaa kulligiin. Wasalaamu calaykum. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul-wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr. Ra-iisul-wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu amu baxay dalkaasi Itoobiya, halka uu kulamo kula yeelan doono qaar ka mid ah madaxda dalkaasi Itoobiya. Ugu horreeya wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed safarka wasaaraha ayaa la sheegay in uu quseeyo arrimo badan oo la xiriira xiriirka labada dal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno, kiiskii ugu horreeyay qof qaba cudurka coronaviruska ayaa waxaa laga helay dalka Jabuuti, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti. Qofka laga helay cudurka coronaviruska ayaa waxa uu wasiirku tilmaamay inuu yahay ruux u dhashay dalka Spain balse waxa uu sheegay ku sugnaa dalka Jabuuti. Haddana dowladda Jabuuti ay karantiil gelisay, isla markaana ay hadda wixii ka dambeeyay feejignaan ay ka sameyn doon dadka soo galaya kuwa ka baxaya dalkaasi Jabuuti. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Shabeelle ku leeyahay Muqdisho. waa hagaa keendaa wadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii coronaviruska. Dhinaca kalena, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan oo nagu soo baqday istuudiyaha Shabeelle ee Muqdisho ayaa waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ku dhiirigeliyey in la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada bulshada uu u keeni karo ama u sababi karo cudurka coronaviruska, maadaama kiiskii ugu horreeyay oo qof qaba cudurka coronaviruska laga helay Muqdisho, sida ay dhowaan ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxauna dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho baaq u jeediya ku aadan arrintaasi. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, waxaan rabaa inaan u diro waxaa bilownay shalaba waxaan bilownay in dhalinyaradii aan
gudi gudi u sameyno gudigii wacyigelinta iyo gudigii abaabulkii runaantii oo qaybo badan aan u sameynay gudi kale waxaa jira isagana aan u diyaarinay in yacni waddankii maadaama cudurka coronavirus oo soo galay oo runaantii wasaaradda caafimaadka ee baahisay in hal qof laga helay inaan waddankii u duceyno annagoo maalmihii ugu dambeeyaba aan wadnay jimco walba in degmo inta qur-aan lagu akhriyo soddonka juus ee qur-aanka kariimka oo aan ugu duceeyayna dalka iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed hadda shalay waxaa bilaabnay sidoo kale dhallinyaro soomaaliyeed waxay bilaabeen inay bilaabaan inay qur-aan akhriyaan allabari oo taasoo qur-aankaas aan ugu gool leenahay in dalka looga duceeyo cudurkan faafa ee soo gaaray in ilaahay ummadda soomaaliyeed uuna wax dhiba gaarsiinin waxaa kaloo sameynay dhallinyaro gaarayso ugu yaraan ilaa iyo 34 dhallinyaro ah aan u qeybinay guud ahaan xarumaha barakacyaasha oo kale inaan ka wacyigelino qaabka ay u isticmaalayaan bii kale sida gacmaha layskaga dhaqaayo in caruurta iyo runaantii maamooyinka eba ka warheynba waxaan hadda waddan ka jiro marka waxaa sameynay in guddiyo aan u sameynay guddiyadaas oo aan stiker inta u sameynay aan goobahoodan ku dhijinay dadkiina aan ku wacyigelinay inay iska ilaaliyaan bii kale marka ciyaalka dugsiga laga soo diyay ama marka iskuulaadka oo kale ka yimaadaan qaabka ay gacmaha iskaga dhaqi lahaayeen maamada sidoo kale qaabka ay gacmaha iskaga dhaqi lahayd marka insha allahu tacaala annaga guud ahaan dhallinyarada soomaaliyeed gaana dhallinyarada gobolka manaadir waxay mar walba diyaar u tahay wax walba oo soo wajaho oo masiibo ah ilaahay masiibo nooma keene inay u istaagaan kana wacyigeliyaan dadka annaga awooddeena iyo karaamkeena waxay tahay in dhallinyarada shacabkeena ay wacyigeliso ilaahayna inaan barino oo qur-aanka iyo lagu dagaalo iyo sheeg istikfaartana lagu dadaalo qof walba oo soomaaliya oo muslim meel walba oo joogana inuu u duceeyo dalkeena soomaaliya in masiibadaas ay ilaahay ku faafin oo meesheeda ilaahay halkaas qofna oo ku dhacana ilaahay ha bogsiiyo ayaan leenahay waana u duceeyeynaa ummadda soomaaliyeed waxaan ugu duceeyeynaa in masiibadaas aynu soo gaarin aynu ku faafin insha allahu tacaala waddankeena soomaaliya waa hagaagka indhaha awoodayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan idin soo qabto warbixin ka duwan warbixinadii aad daawateen waa dhallinyaro bajaajlayaal ah kuwaas oo fikir cusub ku soo kordhiyay qaabka loo wado bajaajka iyo weliba agabka bajaajka ay ku shaqayso dhallinyaradan ayaa waxa ay leeyihiin hal abuur ka duwan bajaajyada kale wariyaheena maxamed ciise koona oo la kulmay dhallinyaradan ayaa waxa uu ka diyaariyey warbixintan sad arkaysaan waa mootadii steeringka lahayd hadda ayaan gelayaa cabdullahi dhaqaaj dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta magaalada muqdisho ayaa sameynaya aragtiyo ku aadan qurxinta bajaajyadooda bajaajtani waxaa lagu kordhiyey farsamo ka baxsan middii horay loogu soo saaray cabdulaahi maxamed cabdi waxa uu ku fikiray in mootadiisa uu keeno hal abuur cusub taasoo ahayd inuu ku xiro steeringka baabuurta waxaana isbedelay habkii kol hore loo wadi jiray bajaajtan waxay ugu dhalatay sheeg markaa suuqa kale kusoo wareero kale yar macalinkii markaas kaag fadhiisto meel alxame meesha noo iska fadhiya maalin fikirkan nuugu dhalatay macalinka xaa dhahe ilaa ilaa samey macalinka waxa dhahe waxaan khatare kuu keeni kartaa inaa iskidaasa kuuran waxaa dhahe macalin adi ilaa ilaa ii samey waa sameynay seeriga markaa xiray seeriga markaa xiray sheelaraaha yacni gacanta waaye kanna frizoonkaa ku qabanay marka jaanis muweelaysa inaa seeringkaa ka wado mootada waa fikiray haddana waxaa dhahe macalin sheelaraa waa inaa lugta ka dhigaa saa seeriga aa u isticmaalo macalinka waxa dhahe taas macquul maahan ama dhib kuu keenta haddaan nafsadaada macalin adi ilaa ilaa ii sameyaa dhahay sheelarihii waa alxannay waxaa isku alxannay fiiladii waa soo dejinay sheelarihii lugtaa ka dhignay hadda marka waxaa jaanis u helay mootada inaa steeringkii ka wato libaan cabdilcasiis waa bajaajle kale isna waxa mootadiisa ka dhigay mid steering ee sheelara horle lagu kordhiyey waxauna sheegay in bajaajlayaasha kale ay aada u soo dhoweeyeen aragtidooda waxaan sameynaa brogramkan nashqada waxaan la imaanay oo steeringka waa noo suurto gashay macalinkeena ayaa noo suurtageliyey in steeringka iyo frisoonka iyo sheelaraha sida gaariga camal inaan u isticmaalno oo hoos ka wada dhigno teeda kale waxaanahay saddex bajaaj oo ka shaqeeyday magaalada muqdisho saddexdanadana waa aada baan soo dhoweynaa macaamiisha si fiican waa naloo soo dhoweeyaa teeda kale waa bajaajyada kalena waxaan jeclahay inay nagu daysan doonaan si macnaha faa'iido ay u leedahay darawalnimada xaggeeda amase xagga khasaaraha shilka xataa ay yaraa karto maadaama bajaajta ay halug tahay haddii steering laga dhigay in qiyaasteedu inteera waa ka fiicnaan doontaa insha allah makaaniga sameeyey mootadan waa xasan shariif xasan waxa uu sheegay inuu wakhti geliyey qurxinta bajaajtan uuna yahay nin intaa ka badan sameeya farsamooyin badan oo bajaajyada ahna leh marka ciyaalka hal abuurkan way ila yimaadeen waxay dhaheen macalin waxaan rabnaa inaa steering noogu samaysid ma samayn kartaa waan fiiriyey waxoogaa muddaan u fikiray waxaan dhahay haan dha waa samayn karaa waa baxeen suuqay tageen meesha baabuurta lagu qalo waxay soo gateen steeringka anigana waa fuliyey arrinta arrinta markaa fuliyey muddo ka bacdi waxay dhaheen haddana waxaa rabnaa inaa noo samaysid sheelro iyo frisoon sida gaari oo kale inaa noogu dhigtid ma ka dhigi kartaa waa
وأكدي كران ده ولكن وفيري قاب وجهبون الحمد لله إله وقولي واسمي مرك عيالك كله وأنفع ذي عيال بدنا أي كان سدان كل جد واسمي أنت كان سطي عيالك مرك اسمي أنا وأشياء استير كان واحد معنا عيلك راب هالكها وعيلك نا أنا جاري وضنا عنك جارودو يقانو واسمي كي أن جارودو أقولنا واسكف الصحة عبد الله محمد عبدي والد كي سيا وجد جاي قترت كي ما أنكرت موتريسة ما دام اللي بي استيرنا يالتي ولو يساق او قبو انسيدان او كو قناع سني هاي واردك حبا علي كران يعني مدرين سنو واردك بدون كود موطي انه واس واحد هاي لكن سمارك واحد لباتوين كاو قو واردك او كلمارك او وضو او ميل او وضو يعني موطي موتوين كلا اكسود وارد هاي استيرك موطي كود هاي اشيال رام حاواي وحان نفسد هاي ليس قلنا وارد مارك او قودن قناع وحسلية يعني دات كام حيليين نفسد هاي ليس قلنا يعني وحاواس اما ويل كلا ديبو كينان وحان اسكفر حاواس اسو كلي وارد لكن سواء درينسيا يعني إنه حرفت فوتاي أو أنا فكري يقول أشتويه أون سمي. لأن هذا بجدا كشقة سامر كسوح كينيا هل أبو الرّه كصاب صن موتودين القرحيان قال يا شر هذا قال كلا صدار كيسان شال رهاسة كديجن سيرن كنا قبت كراي كديجن وحين سكودي يا مركز إنه سيكر ليا هل أبو الرّه إليه هنا يجو هيك سنية وحياة كده وضن قاركود بره برشدة يملها كلا سيرتو نقطة مثير قشي وحان تصالوا لبدا ويلا هذا أذكار كيسان موقال كده حديثة محمد عيسى كونا شبل تي في مقدش وهذا كان دعوة ديال ولو حد دعوان إنسان برامش كاد يرد الشبيل غدا بدا كله كوتيرة برامش كيران الحاكم يدا بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا حق سعر كده عيد ما ده وبري جرهان بندقوات وحوجد إن شل إنه ماشان كده عيد شل كاني باوركو إسكسو فرين جوستي باوردان جديد كان أو دكده كسو بحاء بدنا فرينا ملاهن بلشنا قطري كويين إنكسو دولو ده ده هذه هبين كهاس عدان لكن maanta markay daadinu saac ka hor markay ahayd ayaa gaarigan soo fariin goostay maama meeshan oo shaah ku gado ayaa dhaawac ka soo gaaray ilaahay ha caafiyo istaalkaana hadda gurmad loo geeyay iyo ninkii gaariga waday wax kale oo qasaare ka dhacay ma jirto waa u jeedin burburka soo gaaray meeshii waa u jeedin hadda waxa ku sugan goobta dawladda ku sugan ciidamada dawladda wixii dhaawacna waa la qaaday wili dadkii gaarigii milkiilayaash iska lahaa ma aysan imaanin wax warbixin laga ma hayo انت ساي اساس واحد عين والله خساره كدشتي غريغي او بربري يو هاوينك ماشي ماماي او حافه لا غرانايو ايا شيخ غدي جرتي شيخي ايده خليغي مقايد لا فديسناي ايي كو سو بيغمتي ايده حتى داوع واي استالكي جرتا كل حالاته سيده نكون دونت الهه او يدرولكي ايا واخ كو غارين والله كل الدراولين تحوهم باقى ودن كدولد أيها كجرتو دولد وحنك عصنا هنا جوارد ووين وإني هبين كأي شقيان وحي كذا بين لحد ساحبين نمو وهاي مقالة لحد ساحبين كديل الجارو وفارق وح مركز ضد بلش بدن على سعد مجر ميلا ميردا ويحرين مركز ده كده كسر بحن بزنس كي أمشي ميردي ويجين كرام لكن هذه لحظة دهور نما جاري حمول وضع ده العدد إنتاج وكر قدر قدر إنه وصل لابته حاليا شوية مركز دولدو عن كعد سنة إن فلل كان صار لابته إنه وحكة قبطان جواريد ووين كنا هبين كنا إيش شقيان هبين كويح لحظة كده بيو هذا بلش دي أنا نسوماليه قد هندا وديال إنتاج يعني جانا كسر قبل قبيه برامج كده رد شبل حلي كان أكرر كده وتأتي في فيك شبل برامج كه هديو كده أفو حد بقول ده عن كرتا برها بقول كل النهاية sida Facebook ga YouTube ga Shabeelle TV waan ku maasantiin daawashada barnaamijka dirada Shabeelle maskaxla guddadaali yo illaan karasho wama buruq lagu shaqeeyo illaan quruxi wama maskaxla guddadaali yo illaan karasho wama
شقيه الا قروحي وما